soo qaatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan oo dhan waxaa na wareerisay. The question has no answer. Oo 24 saac meel walba in alla intii bukaan socod ahayd la soo shirtageen farmaajaa diida inuu ka jawaabo, farmaajaa diida inuu ka jawaabo, farmaajaa diida inuu ka jawaabo. Waa su'aal ayada dhanba aan marka horeba answer lahayn. Anaa runta idin sheegaya, laakiin maanta anaa asarkeeda idin haayo. Reer awowgay dhagihiina fura, reer awowgay dhagihiinaas fura. Maanta anaa idinla hadlaayo adduunkan ugu jeclaa reer awowgay, gabar faarax garaad oo reer hagarag dhabteedaan ku soo koray adduunka ayaan ugu jeclaa. Maxay tahay markay noqoto daraawiish? Taariikhda dalkeenna iyo qiimaheenna iyo sharafteenna ayay xambaareen oo xambaarsan yihiin. Laakiin maanta dhagihiinaas fura. Waxaa mar walba naga babadatay oo mar kasta aan maqalnaa reer Puntland baa na xumeeyey, reer Puntland baa dhulka nala dhacay, reer Puntland baa saan na yeelay, reer Puntland baa Soomaaliya sanaag baabi'iyey, reer Puntland baa Soomaalilaanay baa na xumaysay, keer baa na xumeeyey. Anaa maanta wax idiin sheegaya, disputed area idinka ayaa iska dhigteen. Disputed area halkaas ayaa idinka dhigtay. Reer awowgay dhagaha furo, halkaas ayaa idinka dhigtay. Puntland baan idin xumayn, Soomaaliland baan idin xumayn, federaal dowladeedaan idin xumayn. Wax idin xumeeyey ma jiraan. Idinka ayaa isxumayseen. The only place oo maanta calanka Soomaaliya ka babanaayo waa buuhoole. Reer buuhoolena ay suluud dam, ay suluud dam. Reer awowgay ay suluud. Laakiin idinka ayaa waxaad noqoteen war Soomaaliland dowladeeda haaf baad kaga jirtaan, tiim Puntland haaf baad kaga jirtaan ilaa iyo madaxa ugu sareeya, tiim federaalka maxaa ciidamada idinka haysta. Tahaya, tahaya, naag dhalaysa camal habeen iyo maalin waa taahaysaan, habeen iyo maalin waxaa ku haysaan. Waa nala xumeeyey reer Soomaaliland baa na xumeeyey, reer Puntland baa na xumeeyey, waa waray waa nala xumeeyey. Xaggee la idinka xumeeyey reer awowgay? Xaggee la idinka xumeeyey? Waxaa ina xumeeyey nimanka idinka horgallada ah ee maxay tahay 24 saac xaggana usii cararaya, xaggana usii cararaya, Muqdishona usii cararaya, Soomaalilandna usii cararaya, Puntlandna usii cararaya. Haddana aan aqoonin dhalashada iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo sharafta la garab dhigay aan garanaynin. Oo habeen iyo maalin raba keligood inay noolaadaan, keligood. War miyaad aragteen hal qabiil oo dowladdii Soomaaliya iyo dalkii Soomaaliya dhan ku wada jira oo haddana taahaya? Iihna, iihna, iihda ayada ku haayo. Reer awowgay timihiina dhinac haysugu xiirmaan. Dadka 24 saac haysataan ee aad ku daba dhegantihiin, ee aad ku haysaan, waa na xumeeyeen. Iska daayo oo idinku iswanaajiya. Idinka ayaa dhulkiinni waxaad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen waxba. Dhulkii aad lahaydeen waxaad ka dhigteen waxba. Waxaa ka doorateen dhuun, waxaa ka doorateen awlaadiinni iyo xaasaskiinni in calan kale laga dultaago. Oo waryaa aniga reer Soomaaliland ay suludam kul. Runtii markaan idin sheego waa dadka Soomaali ugu qaalisan, dantoodana waa yaqaanaan. intii Kenya dhul badsan lahayd oo Kenya dhulkayga qaadan lahayd Soomaaliland ha qaadato. Runtaa idin sheegaya, Soomaaliland asaa samaysayay, Soomaaliland baana xumaysayay, Soomaaliland baana gadatayay, Soomaaliland baana iibsatay. Soomaaliland dhulkeeday badsatay. Soomaaliland dadka reer Soomaaliland hadday dhulkii Itoobiya qaadan lahayd ama Kenya qaadan lahayd ay arkeen niman horgallaa oo la yaacaay, hadday arkeen maxay u qaadan waayeen? Maxay u qaadan waayeen? Ayaga inay qaataan baa laga qaataa Itoobiya intay qaadan lahayd. Riyaalada markaa idin sheego. Laakiin finna cindi geel waa reer awowgay kala yaacayaal, kala dhuuntayaal. Halkii guryo dhisan gadaal bay kasoo gelayaan oo horey bay kasoo gadeen oo hobaalkii bay kasoo gadeen. Haddana 24 saac dad bay eedaynayaan. Haddana 24 saac waxay ku hayaan Soomaaliland baana xumaysay, Puntland baana xumay, tolla ayay Puntland baana. Puntland xagga idin xumaysay? Madaxweynaha ugu sarreeya, madaxweynaha ugu sarreeya gobolka Puntland haystay idinkaa ku xugtaan. Waxalla waxa wasiira idinka waay, waxalla waxa xildhibaana idinka waay, waxalla waxa federaalka jooga ee saa u rasaysan ilaa iyo xildhibaan idinka waay, waxalla waxa Soomaaliland maxay tahay safan oo dowladeedu ku jira idinka waay. Idinka marka ma Soomaaliya oo dhan baa rabtaan inaa qaadataan oo keligiin qaadataan? Reer awowgay oo xaggee u socotaan? Ii sheega meeshaad u socotaan. Maalin walba waxay baratay inaad gardarro dadka ku eedaysaan oo idinka khaladkiinni aa ummad kale u xambaarisaan. Hadda ka hor wuxuu idin dhahay, wallaahi ninkaas ay saluutin gacan baan u taagay. Hadda ka hor wuxuu dhahay ninka la yiraahdo gaas, wuxuu dhahay ma intaan maxay tahay duulo baan oo dhaho gobol baan aadaya, dad baan la dagaalamaya, baan haddana dhul baan ta kala laayaa, baan haddana tolkay kala laayaa. Reyaalitiga waa taas. Idinkii ayaa waxaad noqoteen dhinac walba, idinka ayaa kasoo jeedaan dhinaca walba, idinka ayaa rartaan inaa qaadataan dhinaca walba, idinka ayaa dhuuni idin geysay. Idinka ayaana garanaynin guriga aad lahaydeen, guryaha ka lahaydeen, idinka aan garanaynin. Su'aasha farmaajo wuxuu uga aamusay? There is no answer, there is no answer. Laydinma hayo answer. Waxaad tihiin dad meel kasta ku jira, gobol kasta jooga, dowlad kasta ku jira, ama federaal ha ahaato ama goboleed ha ahaato, haddana weli taa haayo.
waayo oo haddana habeen iyo maalin waliba eedeynayo dad ayaga la mid ah war nin kula mid ah oo asaagaaga ah markuu awlaadaadii iyo ilmahaagii intuu calan soo qaatay ka dultaagay maran yar uu soo jartay why you talking you don't have to ina hadashidba kuma eka reer awowo ina hadashaanba idinma eka inaad dad eedaysaan maxay oo taraagareeyey oo la dhalateen oo walaalihiina oo habeen iyo maalin garabkiina ahaa inay habeen iyo maalin ku rarnaataan oo tiraadaan wayna xumeeyeen idima xumaynin dani idinkaa hoos yaaca adeer muuse idinkaa hoos yaaca maxay tahay dowladii federaalka waa ka buuxdaan su-aal shiina ansar ma laha farmaajo he don't have no answer midda kale idin sheegaya farmaajo wuxuu rabaa dal soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed ma rabo ma raadinayo qabyaalad iyo reeraysi iyo kala daasanaan iyo bakti iyo kala jiidjiidasho iyo boqol calan iyo boqol maxay tahay baati oo lasoo jartay midna ma rabo waa nin raadinaya midnimadii ummadda soomaaliyeed su-aashaas gabadho ay weydiisay su-aal saxay weydiisay waa sax gabadha su-aasheeda waanan maxay tahay uga hambalyeynayaa gabadha dhallinyarada ah su-aasha ay la shir timid laakiin su-aasha ay la shir timid waxayna ogeyn baagajka gadaal ay ka wadato baagajka inay gadaal fiirisay ahayd ee backgroundka fiiriso ay tirahda allayle su-aashaan aad madaxweynaha ummadda soomaaliya dalka soomaaliyeed aa weydiinside maxaa gadaal horta marka hore kaa dambeeya oo maxaa gadaal jiro anigu waxaan aaminsanahay ninna isma xumeeyo ilaa ninna lama xumeeyo ilaa isagu is xumeeyo hadday puntland ku xumeysay iyo hadday somalilan ku xumeysay iyo haddii federaal ku xumeeyay marka ugu horeysa anaa is xumeeyey because adiga ayaa horgolla meel walba ku samaystay adiga ayaa xagga u cararay oo xagga u cararay oo xagga u cararay oo lagu fadhiisan waayey adiga ayaa meel walba rabtid keligaa inaa ka muuqatid oo keligaa ka noolaatid ummadda soomaaliyeed inay wada noolaato waay laakiin dowlad kasta keligii aan madaxweyne ku-xigeenka ahaado dowlad kasta keligii aan lahaado dhulkaygiina aan mataqaanaa business ka dhigto dhulkii alle ii sameeyey aan business ka dhigto oan xaafadba dhinac intaan ku darso aan wax kaga cuno adeerlayaal timihiinu meel ha isugu xiirmaan su-aashiinana farmaajo aad weydiiseenna su-aala la soo shirtaga ma ahan because meel aad ku tirsan tihiin maba la garanayo boqol calankii soomaaliyeed puntland wuxuu ka taagan yahay only meesha la yirahda buuhoodle keliya oan u hambalyeynayo keliya ayuu ka taagan yahay intiina kaleeto waxaa ka taagan calankii somalilan somalilan dhul cidlahay aragtay niman horgallahay aragtay niman iska yaacayay aragtay niman aan dhalasho aqoonin soomaalinimo aqoonin halkaa waxay mariyaan keliya raba ayay aragtay marka of course somalilan intay kenya qaadan lahayd aba etoobiya qaadan lahayd dhulkeena dadkeena soomaaliyeed inay ku badsadaan waay waa sax ayagu mabda bay leeyihiin waxaan ku jecelahay reera somalilan dad qiimo leh oo sharaf leh oo isku aadan oo nabadoodana jecel wax badsigoodana jecel rabana inay wax noqdaan waay adigu maxaa tahay huu aariyu maxaa rabtaa inaad noqotid noqotid wax badan baan reer puntland aan cambaareeyey wax badan baan dusha kaga dhacay wax badan baan ceersaday laakiin now ay now haladka meeshuu ka imaanayo hadda ayaan ogaaday marka bukaan socod oo dhan farmaajo usoo fadhiisteen oo dhaheen su-aashaas muxuu uga jawaabi waayey ha farmaajo su-aashii wuxuu ka jawaabi waay soolya sanag war soolya sanag distributed area adaa ka dhigtay adiga ayaa ka dhigtay meel aan jirin oo aan jirin oo aan waxba ahayn adaa ka dhigay adiga ayaa afarta koore adduunka meel walba raba lacag inaa uga qaadatid adiga ayaa meel walba hunguri kuu geeyay dhuuntaas ayaad wax walba u beeshay halkaa ayaa wax walba u beeshay ma garanaysid qiimaha iyo maxay tahay war isku aad maxaa gobol u samaysan weydeen haddaad rabtaan reer sool iyo sanaagow haddaad rabtaan inaad gobol noqotaan dhulka ugu qurxuda badan soomaaliya oo ugu qiimaha badan daraawiishna waad ahaydeen taariikhda ummadda soomaaliyeed baaldahabaad kaga jirtaan maxaa hal meel isugu beeri weydeen intaa xaggana u yaacaysaan xaggana u yaacaysaan meelna aadna ku sugnayn dowladdii soomaaliya dhanna haaf ka tihiin tii gobolladana haaf ka tihiin maxaa hal meel ummadna intaa eedaynaysaan ku daba dhegan tihiin dadbaana xumeeyey dadbaana xumeeyey naag dhali weydaan moodaa islaan dhali weyday oo ilmihii ku noqdeen oo ka imaanayn dee maantana iyadaan maxay tahay iyadaan iska socoto oo dhanayni maxaa waay oo habeen iyo maalin aa ku haysan qolaana xumaysa qolayna xumaysa ma jirto reer puntland madaxa idin saarteen meel wax walba waxay idiin qaban kareen waa idiin qabteen laakiin maantana waxaa ku haysaan waa annagii baa kala qaybsano soo kala jeenne qaarna xagga jira la dagaalno kuwa kale oo aan dhammayno maxaa dhubaanto dhubaanto loo wada dhammayna oo laysaga horkeena waa sheeko maantana socoto kaala aniga iraaco ila baabi walaalahay walaalahay kaala ila di soomaali dhan waa dhalateen waa wada dhasheen sida aad puntland loo dhalateen oo reer puntland aad walaale u tihiin oo kulli aad faamili u tihiin ayaad reer waqooyiga maxay tahay markay noqota reer sheekh isxaaqna faamili u tihiin afraad tagsacna waxaa ku jirtaan xagga u yaac xagga u yaac dagaal u raac kaala nala dagaalama kaalii dad nala laaya idinkii unbaana islaynaya ma aha dad kale dad kale ma jiraan meeshaan waa idinkii le islaynayo marka anigu waxaan idin leeyahay su-aashiina has no answer
has no answer. Soomaali qolada maanta ugu wareersan baa tiin xagga ilaa kismaayo waa joogtaan afarta koona dowladdii soomaaliya waa uga jirtaan gobollada waa uga jirtaan haddana afrata gasac waa kaa haysaa baa ku haysaa xaggee laydiin raacaa war farmaajo ma haayo farmaajo waxa weeyaan waa wadani soomaaliyeed waa helyey soomaaliyeed waa darwiish soomaaliyeed waa ninka maanta soomaalinimo run iyo maxay markay noqoto reality marka ay noqoto dowladnimo iyo sharaf iyo isku aadanin dalal soomaaliyeed ninka lambar wan qaaday waa su-aashiinan oo nicda ah oo aan meelay u socotay meelay ka socoto la aqoonin oo ayadaba ansar ma laha ansar ma laha bikoo su-aashaas gobolaysi iyo soomaali kala qaybinteed iyo qabyaaladeed iyo kala waxaynteed farmaajo uma taallo farmaajo uma taallo reewqooyo aad wada dhalateen oo reer isxaaqo aad wada dhalateen oo dhulka wada leedihiin oo isku dhex qasanteen oo idinku u yaacaysaan oo kasoo yaacaysaan oo kusii yaacaysaan na su-aal umuu haayo dhulka soomaaliyeedna wuxuu rabaa inuu noqdo wan anaase runta idin sheegaya idinka ayaa disbuted ka dhigteen dhulkiina dhulka soomaaliyeed ee waqooyiga la dhaho ee sool iyo sanaag iyo cayn idinka ayaa ka dhigteen dhammaantiin idinkoo rowqoy macaa ma aha ma aha dhulbahanta keliya macaa hartiga dego o dhan baan sheegayaa kulligiin idinka ayaa horgolla ah idinka ayaa marba dhinac u yaaca idinka ayaa rabaan keligiin inaa noolaataan ummadda soomaaliyeed laakiin inaynan waxba helin war koonfurta ummadda dhan waa isla nool yihiin dowladnimo waxba wada raasanayaa ama puntland ku ekaada ama waqooyi ku ekaada midna ma ogelidin laakiin dhulka soomaaliyeed ansar maxaa uga aadan farmaajo inuu kaga jawaabo su-aal uga jawaabi karo dhulka soomaaliyeed ha la qaybiyo iyo ha la kala qaato war isku aada war israaca alla ilaha su-aashii ugu fiicnayd ansarkeedi ee aanad siin lahaabin siiya lakiin anugu tan aan kugu jawaabaya maanta anaa farmaajo idinka jawaabayo because xaggee laydin raacaa talmi meesha laydin raaco tolkayo talmi meesha laydin raaco xaggee laydin raacaa meel kasta waa ka taahaysaan umulaa ku tihiin waa ooynaysaan xaggee laydin raacaa ii sheeg meel laydin raaco annagaa wanaagiina adduunka ugu jecel haddana afar tagsaa waxaan aragnaa garaad mid sheeganayo suldaan mid sheeganayo ugaas mid sheeganayo wax kala yaacayo oo maxay tahay gobolba qof la socdo ayaan aragnaa haa dhinac inaa isugu beertaan oo meel joogtaan ma ogelidin inaa wax noqotaan ma ogelidin dhulkiina idinka ayaa salgaraysanayo oo dhahayo okay maxay tahay dhulalkii dhulkii oo dhan waxa laga gato lacag baan ka samaynaynaa haddana idinkiibaa taahaayo haddana idinkiibaa dadka eedaynaayo puntland baana xumaysay somaliland baana xumaysay noobaadi inu xumeeyey adinka ayaa isxumayseen timihiina meel ha isugu xiirmo dalkiina dhinac ka raaca dadkiina dhinac ka raaca kala yacyaaca joojiya gabdhihiina iyo hooyooyinkiina calamada laga dulsoranayo joojiya haddaad ahaydeen daraawiishti saxda ahayd ee daraawiishnimada iyo maxay tahay dal iyo umad usoo dagaalantay haddaad ahaydeen half of maxay tahay markii la dhaho sool iyo sanaag half of it waxaa ka taagan calan la soo sameeyey calankii bluug ahaa ee aad usoo dagaalanteen ma yaallo ee aad dhahdaan annaga usoo dagaalannay annaga ayaa guushiisa keennay ma yaallo waxaan ahayn buu hoodla uu ka suran yahay ma jirto marka maxaa dadka ku eedaynaysaa midda kale puntland iyo jubbaland iyo somaliland maxay ugu kala duwan yihin farmaajo farmaajo waa head of the soomaaliya waa madaxweynihii ummadda soomaaliyeed shanta soomaaliyeed shan soomaaliyeed wax la dhaho ma jirto ummadda soomaaliyeed madaxweynahoodii waaye madaxweynihii ummadda soomaaliyeed xaggee ayuu maxay tahay u mateli karaa hal reer puntland buuna mateli karin jubbaland buuna mateli karin gadaland buuna mateli karin somaliland buuna mateli karin wuxuu matalaa ummadda soomaaliyeed magac ahaan ayuu matalaa marka su-aashiinu has no answer su-aashiinu has no answer because maxaa loo ansaraa jawaab maanta hadday reer somaliland intay imaadaan ay dhahaan war somalilandaan nahay maxamed cabdullahi farmaajo maanta waxaan qabnaa su-aal waxaana waa wax la fahmi karo laakiin adiga xaggee ku tirsan tahay xaggee joogtaa xaggee raacdaa meel walba waad ka muuqataa meel walba ilaa kismaayaa joogtaa ma fadhiisatid halkaa ayaad ilaalsataa oo raacdaa haddana dad baad eedaynaysaa marka dadka ha eedaynin dadka ha eedayni awoowayaal iyo maxay tahay habar yarayaal dadka ha eedaynina idinku marka hore isu soo hagaajiya isu soo toosiya midda kale adduunka waxaa ugu xun qofka qaladkiisa indhaha ka xirta laakiin ummadda kale u muuqato inuu eedeeyo qaladkaagii dhan ma kuu muuqdo laakiin ummad kale inaad eedaysid waa wareey taahdid hoogtid war qabiillo waxaa jiraan mataqaanaa dhulbahanta oo idinla mid ah ama hartiga kalow idinla mid ah oo meel iska soo saaray oo isdhisay oo gobolkooda iyo degmadooda hagaajistay oo aan habeen iyo maalin umul ahayn oo ooynaynin oo waa warayda ku haynin oo cunugo dhalaynin maxaa idinka habeen iyo maalin u tahaysaan habeen iyo maalinna meel walba uga muuqataan dowladdii soomaaliya oo dhanna gabi ahaanna ugu jirtaan
تي او غوبلدا دنا مدخدي اوغو سريسي او تيين تي مخايته ميل ولبا اوغو جيتان هادنا او علا علا سار وهيسا وانا البابي وانا الوخي يا وانا العيله يا اين عيلي ابا ننن معيلو ننن معيلو هادان حتى برتلان او ولالها او فاميل كاغي او واخ كتبنايسو انتاد بخراد سول يا سناغ اوكي ادونكو اوغو قرخ بدنا بالليدا يا ترتيب وهاجيسن كرتا غرب كاغان اي كو يي sidoo kale hadaan rabto inaad maxayte in Soomaaliland ka baxdo Soomaaliland ta ka baxdo ayaad dhulkaaga quruxda badan alle ku sii hagaajisan kartaa waliban ay garab kaaga yihiin because Soomaaliland waa ehelkaaga waa waan soo dhaashay waan soo dhaalatay family baati dhulka Soomaaliland waa wada leedahay marka aniga waxaan su'aasha aan maanta la yaabaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qarankii umada Soomaaliyeed heer kugu horeeyay su'aalaha loo la tagaayo oo niicda ah oo laciifka ah oo baaba ah oo aan jawaabta lahayn ayaan maanta ka jawaabaya qof asaga ba tiisa badriyala to kala ku dara marka aad ugu soo hagaajiso su'aalaha nooca salaayma ay raadar inay su'aashaas la yimaadaan Soomaaliland because Soomaaliland sadan saray nabad samaysteen goono isu istaajiyeen dhahay Soomaali waan xumeysay dhulkoodi dhul kale ku sii darsadeen maxay tahay maanta tala u la yimaadaan oo dhan maxay Cabdullaahi Farmaajo maanta to su'aashaas aan ku qabna I'm sure inuu ka jawaabi laha adiga laakiin xageel ugu raaciya madaxweynaha ku xigeenkii oo Soomaali Puntland waa adiga ki kale oo ku sii xugo ciidamadii oo dalka dhan haystay oo maxay tahay iyo wasiiradii dhan federaalka ku jiray waa adiga Soomaaliland kuraasii ugu sareysay waa adiga adigu ma Soomaali oo dhan baa rartaa xageel ugu gutriya xageel rartaa inaa aadid haddana wali waa taa haysa Soomaali oo dhan aad haysatid meel u dhaada madax ka ah dhulka saada umada dhan uga badan dhulka sanada umada dhan madaxdeedu uga badan tahay haddana wali waa taa he marka sheekadan su'aashaas waxay ahayd no answer su'aal oo waxay ahayd oo jawaab dhan lahayn markeedo hore taba su'aal aan jawaab loo sameeyin bay ahayd oo iska dhalatay oo iska afka la iska soo mariyay jawaab dhan ma laha ilaa aad jawaab u sameeyaan oo disputed area ka saartaan sool iyo sanad iyo cayn dadka islaamada su'aalaha weydiinina madaxda qaranka iyo umada Soomaaliyeed ayaa loo gafin umada Soomaaliyeed habeen walba la dhaliilay ee lacaynay baanayay hoognayay Puntland baan xumeysay hoognayay Soomaaliland baan xumeysay adiga ma lagu xumeeyaa le adiga ma aha miya kan meel walba yaa adiga ma aha miya kan meel walba aad qaartaa noqday adiga ma aha miya meel walba kan horgalka ka adiga ma aha miya kan dadkiisi ku caasinaayo oo walaalihiisi oo garab taagna oo la dhashay oo dhulkoodi ay wada lahayeen oo isla dhashay ku caasinaayo adiga ma aha miya runtay isu sheega runta raga kama nixiso runtu waxbay toosisaa xaqana ilaahay baa nafaray dhinacna uga ma leexanayna wax badan baan Puntland habeenay maan runta u sheegay allah reer tolkeena la xumeeyay daraawiisha la xumeeyay laakiin daraawiishow awowayaal naaw idinka xun runta markaan idin sheego Puntland maxay tahayna daraawiish lama hayo aan ahayn reer buuhoodle daraawiishta runta ah buuhoodle magaalada la dhahay kaliya ay degan yihiin daraawiishta runta waa kuwa calanka Soomaaliyeed ee ay u soo dagaalameen ku mintiday daraawiishta runta ah waa kuwa diiday calan kale in umulahooda iyo hooyooyinka jacruurtooda laga dultaago mar la soo sameeyey daraawiishta runta waa kuwa dhulkoodii ku dhegan ee reer buuhoodle daraawiish kale aanima ogin daraawiishta kale waa horgalayaal meelaha yaacaan dalkooda iyo dadkooda ayaga cadow ku ah gobolkooda ayaga cadow ku ah ummadii ehelkooda ayaga cadow ku ah ehelkoodii kale waqooyi ayaga cadow ku ah wixii oo dhan waa wada dhasheen waa waray waxaan nahay waan iskala qaybino qaarna Soomaaliland bay raaceen qaarna Puntland bay raaceen kaalay Puntland ay raaco oo walaalahayaga Soomaaliland raacay kaalay nala dile waxaas ma socotaa adeer riyaal bullshitkaas ma socdo kaalay walaalahayaga kale oo Puntland oo Soomaaliland raacay ila dile oo dad Soomaaliya soo baabiiya oo kaalay ila dile adeer riyaal ma socoto kuwa oo maxay tahay tuuladan oo meeshan oo la dhahayo mar walba dhahayo waa waray waxa soo weeraray reer Saxaq ba soo weeraray meesha la dhahay maxaa magaceeda tukarrag kuwa soo weeraray waa loogya waa daraawish kale kuwa fadhiya waa daraawish kale kuwa ka celinaya waa daraawish kale idinkii le isku maqan idinkii le iska la qaybiyay idinkii le hunguri dhinac walba u raacay idinkii ayaan timihiina meel isugu xirmin soo su'aashina has no answer question kina has no answer adduunka Soomaaliya meel ay answer ka leedahay ma jirto because meel walba dadka waa uga horeysaan meel walba dawladdi baa ku jirtaan meel walba waxaad ku jirtaan maxay tahay kuraasi ugu sareysay haddana still waa taahaysaa iska taaha ilaa yoomal qiyaamaha iska taaha anagu daraawishu ma naqaano waxaas daraawishu ma naqaano daraawishu waa kuwii calankaas aan u soo dagaalamay dhahanay waa kuwii taariikhda Soomaaliyeed Soomaalinimada ee buuhoodna ku nool ma jirto daraawish kale marka calaacalka iyo habeen iyo maalin taahida iyo habeen iyo maalin waana la xumeeyay iyo waaray Puntland baan xumeeyay iyo Jubaland baan xumeeyay iyo Soomaaliland baan xumeeyay iyo bullshit waxayna xumeeyay malaha idinka ayaa is xumeeyay idinka ayaa horgalo noqday idinka ayaa garaadkiini iyo suldaankiini horgalayeen
idinka ayaa intaas kaliya waxaan ahayn wax ka baqal, idinka ayaa caruurtiina calamo kala dul saaray. idinka Somaliland wax ay dhib ay geysatay oo dhibaato oo idin geysatay ma jirto, wax idin geysatay ma jirto. idinka ayaa wax walba isu geystay, idinka ayaa timihiinu dhinac isugu xirmin, idinka ayaa Soomaalinimad dhahaayo, Soomaali baan nahay, daraawiishaan nahay, haddana boqol calan hoosta ka wata. idinka ayaa calankiinii bluug ahaa usoo dhimateen, calan kale ku bedelay in aad meeshii la dhahayay laascaane ka taagtaan. idinka ayaa u ogolaaday wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo reer Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, inuu yimaado oo calan ka dul saarto umulihiinii iyo caruurtiinii. soo anaga hanoo sheeginna boolshiidka, reer Puntland baana xumeeyey, reer Soomaaliland baana xumeeyey, dowladda federaalkaana xumeysay, farmaajaana xumeeyey ee maanta maraya. war farmaaja hal xabaydama xumeyna, farmaajana su-aashiina jawaab uma laha. waa nothing, su-aashiina jawaab uma laha. anaaba hadda idin sheegayo waa nothing. ana xitaa dilay u weydiiyo siduu zira ugu aamusnaa zira, because answer ma laha. no answer for that question. because maxaa laga jawaabaa? gabadhu su-aal fiican bay weydiisay, gabadha dhallinyarada waan hambalyeynayaa. aad baan u hambalyeynaya gabadha dhallinyarada, waana ku qanacsanaa su-aasha weydiisay. laakiin su-aasha backgroundkeeda ha la soo baaro, gadaal ha u noqoto walaashay, ha fiiriso maxay heeto su-aashan dadka aad weydiinaysid. horta bal adiga maxaa kaa dambeeyo? waxaan horta bal kaa dambeeyo gadaal u fiiri, su-aaldan malaha. xamaraan tegay dowladda Soomaaliya farmaajo waxa saa ugu heeraraysan ilaa iyo ofiska ugu sarreeya, ilaa iyo ofiska ugu hooseeya daraawiisha idinka waa. waxa maxay tahay madaxtooyada dhinacii kale oo xasan kayre la shaqaynayay, xasan kayre intii la shaqaynaysay idinka waa kuraasta ugu sarreysa. maxay tahay ciidanka Soomaaliyeed gorgor wiilka haysta idinka waa. min Soomaaliya Puntland madaxweyne ku-xigeenka idinka waa. Somaliland madaxda ku jirto dhan idinka waa. xaggee u socotaan? xaggee u socotaan? welina waa taahaysaan. xaggee u socotaan ree awowe? xaggee u socotaan? dhegihiinna iyo indhihiinna isma maqlaan, ismana arkaan, isma arkaan, ismana maqlaan. haddana calaacalkiina waa wareey, reer Puntland baa na xumeeyeyey, reer Puntland ma arki karnooy, reer Puntland ma waxayn karnooy, reer Puntland baa na dhibayey, reer Puntland dhabarka idin saarteen, madaxa idin saarteen, xaggee kaloo idin geeyaan? meel kaloo idin geyn karaan oo ka bannaan? wallaahi inayna jirin, oo billaahi inayna jirin. runta ragga kama nixiso, wallaahi bayna jirin meel ka sarreysa oo idin geyn lahaayeen, because qabiiladii reer Puntland qaar baan xataa intaasoo kale haysan. laakiin idinka waxaa la idinka dhigay oolda xildhibaan, oolda wasiir, madaxweyne ku-xigeen. idinka ayaaba Puntland idin shidan tahay, Soomaalilandna idinka idin shidan tahay, xamar iyo maxay tahay federaalna idinku idin shidan yahay. haddana idinka laa sii taahaayo? weli waa taahaysaan ree awoowe, weli waa taahaysaan. timihiinu dhinacaas ugu xirmaa. markaas ka dambeeta ummadda Soomaaliyeed eedeeya, oo ummadda Soomaaliyeed waxaa dhahdaa dembi bay noo geysatay, oo waxaa dhahdaan Puntland baa na xumaysay, oo waxaa dhahdaan Soomaaliland baa na xumaysay. laakiin marka ugu horeysa idinku isku aada, marka ugu horeysa suldaan ilaa iyo muxuu ahaa baalkii, waxaan maqlay waxyaabo badan oo niicahaan maqlaya labadan beri meel walba ka socota oo aflagaada ah. ereygaa niicdana boodheri baa iska lahaa. waana lagu hambalyeynayna magaciisa, aad baan u isticmaalnaa ereyadiisa, laakiin waa inaan qofka wanaaga walaalkaa erey waxaa ka barata wanaaga waa la sheega. marka walaalayaal, waxaan leenahay ree awowgey oo weliba aan jeclahay, aana ka xumahay xumaan inay dhibaato soo gaarto, wallaahi waan ka xumahay. magaca laan ku dhaartay wax badan baan runta reer Puntland u sheegay, oo reerahan lama jeertayna inaan u sheego, oo aan yidhi ha laga haro tolkayga oo ha la daayo. laakiin maanta aniga ayaga ayaan runta u sheegayaa, because farmaajo gardarray ku haystaan, because farmaajo waxaad gudub baad ku haysataan, because xaq daraa ku haysataan. su-aashiinu ansar ma laha, waa deersino ansarka ilaa idinku aad usoo jasamaysaan, oo idinku aad soo ogaataan, oo idinku soo heshaan, oo idinku ansar u samaysaan. adan rayaal, su-aashiinu ansar ma laha. reer awowgay, su-aashiinu ansar ma laha ilaa idinku aad u keentaan ansar, ilaa idinku aad ansar u keentaan ansar ma laha. kaalin noqdo bal alaabtan yarba iga dhacdhacaysa, ilaa idinku aad u keentaan ansar, ansar ma laha. marka waxaan idin leeyahay su-aalihiina, marka ugu horeysa idinku jawaab usoo sameeya, markaad usoo samaysaan ayaad maxay heetoy ansarkeeda la helayaa. eedan badan oo dadkii oo dhan aa eedaynaysaan, oo ilaa Soomaaliland aa ku rarantihiin, oo ilaa Puntland aa ku nolantihiin, oo waa waray majeerteen baa na xumeeyey, oo waa waray Isxaaq baa na xumeeyey. adeer rayaal, xabad kama jirto. idinka ayaa isxumeeyey, idinka ayaa boqol calaamalayaal ah, idinka ayaa boqol dhuuni qaatayaal idinka buuxaan, idinka ayaa marba meel u yaaca, idinka ayaan fadhiyinin ee fadhiista, idinka ayaa dhulkii quruxda badnaa ee alla idin siiyey uusan idiin muuqanin, idinka ayaa ilaahay idinka indhasaabay wanaagga iyo dhulka aad haysataan oo aan dhinacna u go-aynin, dhinacna raacaynin. idinka ayaa ehelnimada iyo walaaltinimada iyo jacaylka iyo familinimada aad haysataan aan u jeedinin, ee dhinac isugu bayra, dhinac isugu bayra. markaas ka dambeeto eediina waa qaadanayna. waxaan leenahay walaalaheen waa lagu xadgudbay, wallaahi anaa ugu horeeya oo billaahi oo tallaahaya oo awowgay, reer awowgay adduunka ugu jecel,
أنا أقول رأي وحكة وسوي استعجال دي اللي قدرني هاي لكن حق الرضا هي السؤال أو والنا أنصر كأ هي قدر الرضا اللي سكون معاها هي ما أنت قدرت ولا على أم حلو جيسن إسكا إيه أنت ووري وأنا الحماية ياي ما ترتين حاجة ما ترتين تكون حماية كرسي ووصل رأي لك روحه سيدي كواي حاجة أبو ما ترتين إذا كل حماية ما أنت عن عن بل عن ما تقن رأي ذلك عن حوجة عن ذك عليه حاجة أبو إذا كل حماية إيش يا قبل ما يشوف إذا كل حماية هل حماية إذا ما جيسن بطل أنا رنا إذا كأسكاله إذا كيدين شدنا تاي جرو وما شاء الله إذا كيدين شدنا تاي ولا محيط سومال لان إذا كيدين شدنا تاي حمر لان إذا كيدين شدنا تاي دلك سومال يدان إلا يكس ماي إذا كيدين شدنا تاي دولة دكس ماي يا محيط أحمد مدوبة حتى إذا كان لجوكتان مال كستوا كوجرتان مال كست إذا كأيا خرج لياشين إذا كي إذا كأيا ربنا رجوني إن أولها تان وجز جود أراه وأنا رجوني إن أولها تان أنا يا فرماج وحنا تعلمها أمة سومالية أو سكودوان أمة سومالية أو قرنة أمة سومالية أو قومية أمة سومالية أو روك سومالية عن كل الهين هرت لمبروي سؤال شيء نقول وقت جواب وياه مركو هرا فرماج ما تاجر سنة أمة سومالية باوح كل له وحنا أمسيني هاي سومالية إنه سومالية اللي هذا سومالية سومالي باله كلي وأمسيني وح كلا أو أمسيني هاي ما شفته مركو سؤال شيء إنه doesn't make sense to him رياله مركو نشيا قم دكالتة أنا بوقف بيني أنصر لين وسؤال بلا أنصره مركو سؤال شيء إني أنا ما أنت إنك جد جوابي وحال إنك جد جوابي إنا سومال لأن ده حمينين إنا بطل لأن ده حمينين إنا على المتشرتيني إنا حمينين إنا على الأساقية إنا حمينين إنا سومالي إنا حمينين إنا إذنك مال والبحر كأورع عدين أو مال كست جوكتان أيان إنك جد جوابي سؤال شيء إنه أنا أنصر لين بكو سوحل مال إنك جد جوابه ما لها وجي سومالي أو نساس إنا أحاطة أحد مال ورد إنا يجوعان بأحد لكن إنا هم قرو يجوعان ما إهن إنا دقن تقوه يا شرفت هذا قفكو إنه دقن تيجي شرفت يسرومي معها إنه قف يهاي أقل ما يسني هاي وا إنه قف ولا الكيسة أو محبا أقول مني ما أنت نكرر نادو نرير شخاب بعد الحماية يي إساق بعد الحماية يي مترتين بعد الحماية يي وحكينا مركو جوه رسادي جينا دسكو آدي وعادي إساق ويسكو آدي مترتين ولا لها كجر تاجم واي هبيني ما أنت وضد النار ولا لها وضد نشأ فاميلياتين إن هذا ضد هذا إنه مركو جوه رسادي إسكب بلوضة في عنا له إن هذا ضد هذا ينين أو مركو جوه رسادي إسكب بلوضة أو عادو خلط كعجس حدو adu atrahad alle leh halkan aan ka qaldanay bal markaa ugu horeysa suldaano iyo garaado markaa ugu horeysa adigu sax qolada aad ma taqaana dadka aad ma tashid sax dadka aad maxay tahay in adigu u tahay indhaha ee dhaqanka u tahay maxaa la jiray dhaqameedyada u tahay sax wiilashan yaacay oo xagana u yaacay xagana u yaacay xagana u yaacay gabdhiin calamada kala ka dul suray markaa hore sax markaa ka damta farmaajo iyo Puntland iyo Somaliland waxa tirada khald bay gagalay marka ka dambay waxa tirada khald bay galay laakiin adigu markaad everywhere taagan tahay everywhere na wax ka noqotay everywhere na tiri hal ii ogolaaday inaan madaxweyne ka ahaado meel kasta magac ku leedahay hadana wali si calaacalaysid hadana wali si taahaysid qofku dhageysanaya ma laha marka su'aashaasi answer ma laha halkaas ayaan kaga baxayaa disputed area na waxa ka dhigay dhulkaas oo ilaahay abuuray oo Soomaaliyeed oo quruxda badan ee ay ka yimaadeen dadkii halyeeyad ahaa ee caanka ahaa waxa ka dhigay disputed area waxa ka dhigay idinka waaye waxa ka dhigay darwiish kale waxa ka dhigay horgale waxa ka dhigay hunguri raace waxa ka dhigay midan diin iyo iimaan iyo dadnimo iyo damir iyo dignity midna aan lahayn ee habeen iyo maalin ka fikiraayo dadkan eede dagaalna ku jir maxay tahay habeen iyo maalin wax liq aad disputed area ka dhigtay ee riyal disputed area waxa ka dhigtay wax liq markaad ka soo kacdaan oo aad Soomaalinimadiini iyo dignitygini iyo sharaftiini iyo gobolkiini iyo dadkiini aad dib u fiirisaan ee umulihiina aad calamada kale ka dul suurtay markaas umada Soomaaliya dambi u raacda markaas waxa tiraadaan nalama garab istaagin markaa waxa tiraadaan farmaajo qalad naga galay markaa waxa tiraadaan Soomaali weyn ba qalad naga gashay dhaha laakiin inta ka horaysa xagana u yaaca materteeniyan xumeey isaaqiyan xumeey waa waray haddana dawladana ugu sareeya oo meel kasto dawladda meeshii ugu sareysa adiga fadhi taas waxaan u arkaa sheeko waxaan u arkaa halkaasi kaliya ay qancisa meel kale oo aan u socdo ma jirto maxaan maqlaya halkaasaan maqla wax kale ma maqla halkaasaan maqla calaayay xaal halkaasaan kaga baxay su'aashaas answerkeedina waa intaas dhinaca farmaajana walaalina answer kala hayn there's no answer because adu bal timaha gurna haysu ku xirmaan markaas ka dambayta asar heleysa Soomaalnimada adilla imow calankaaga afar gobol afar magaalo oo afar calan ka kala taagantahay oo la dhahayo midna ki Soomaali ka taagan inta kalena mid kale ka taagan adey riyal markaas ayaad marka bal dib isu soo fiirsha awowayaal dad isu fiirsha hadalkaygana waxa u qaadataan
والله بان كودارتي او بالله بان كودارتي قلبي كان كلا هاليا وحد قادتان جعيل اي دين قبا اني انا انا تهي فرماتن حق درهد عد مانتي تكوري او توغد اها او ما فياد اها اي انا لا انتي مايد او قصوص الفتي سونيا سناك بو كاكا اها اللي وي سونيا سناك حقاي جوغان سونيا سناك بو حواي رد بابا بأسضي وعارقاتا بابا أصدي سولي سنة قبل هذي يوم له هذا على مكالا كدول صارن سولي سنة وحلا ده مجران رجبا كل ياري توقع عيا كل ياري رج أو محيط أن نحين أو أن ضمير لهين أو نها يا وحنا هين دتك على كأوصو ده قالمي أو نها يا دراويش بان هاي لكن دراويش مرن مرن أو نروح كسارن ياي أو إبرة أو ما قعش يغنى يو أو قبيل شيغنى لكن إبرة أعتمد وياهم ده ملاس تاني يرس وحارقنا ضد مرن أو بلا روحه dad maran oo bilaa dhuuxa aan aragno oo kaliya waxay ka adag yihiin ma jeerteen yaa xumaysay ma jeerteen yaa xumaysay ah waxay isaaqiya ay xumeey inta kaliya ka adag yihiin wax kale oo ay hayaan ma jirto ever waa ka tagay waxa halkaas aan uga baxay waxaan run idin sheegayaa daraawishta runta ah bancaa uu ka hadlaya daraawishta runta ah ee 30 sano soo dagaalamaysay ee Kenya kala qweeyday ee Kenya diiday inay ma taqana uga dhaaratay ayagoo dhagax ku dagaalamaya falastiniinta oo daraawishta ama taqaanaan runta ama taqaanaan oo 30 sano oo la soo dhaafay daraawishta runta ama taqaanaan ana idin sheegaya Soomaaliyeey daraawish runa hadaan rabtaa oo maanta falastiinta runta ah ee Soomaaliya ku nool hadaan rabtaa inay ogaataan waa reer gado I love you reer gado daraawish idinka ah wallahi baan ku dhaartay inay wax reer gado ka daraawishaysan Soomaaliya maanta inayna ku nooleyn dadkii daraawishta sheegan jiray hore waa maray dhuuxi ba ka maqan dhuuxi dhana laga saartay qolo ka saartay ma naqaan laakiin dhuuxi ma laha waa lafaq lalan oo qallalan oo qalloocan oo iska socda lafaq lalan oo qalloocan oo iska socda waa laakiin daraawishta runta ana idin sheegaya waa reer gado Kenya waa kala qweeyde Kenya waa kaga dhaarteen inay dhulka Soomaaliyeed qodato Kenya waa kaga dhaarteen inay hal taako oo Soomaaliya leedahay qaadato 30 sano ayay dhagax ku dagaalamayeen waa falastiniinta Soomaali falastiniinta Soomaalida way 30 sano ayay dhagax ku dagaalamayeen oo aan dowlad u heelin oo aan qabiil u heelin oo ay reer gada kaliya ahaayeen gada laan kaliya ay ahaayeen oo ayna waligood dhihin kaaliya noo cataabinin oo ayna dhihin kaaliya noo heeliya oo ayna waligood noo ooyinin oo ayna waligood dhihin Soomaaliye nala qaaday oo ayna waligood dhihin war kaaliya noo soo gurmada daraawishta halyeeyada Soomaaliyeed falastiniinta Soomaaliyeed ee reer gado kor Allah idinka yeelo kor Allah anigu awoodaydu waa inaan idin hadlo oo aan runta idinka sheego awoodaydu waa intaas kor Allah idinka yeelo daraawishta runta ee bilaa sharafka u baahan ee u baahan in ay matqana ee waligood Soomaalnimada aan ka tagin ee waligood calankooda aan ka tagin ee waligood ciidooda diiday in la qaato daraawishta halyeeyada runta hadaan rartaan gada aada naagti rabta halyeey inay guursatay gada aad naagti rabta halyeey inay dhashay gada aad ana runta idin sheegaya naagti rabta halyeey inay dhashay gada aad tii rabta halyeey inay guursatay gada aad gabdhaha Soomaaliyeed oo gada aada kulligiin ana hada idin ku gubaabinaya gaday ka shidanta waa gado iyo Soomaaliya eberkeed gado iyo Soomaaliya eberkeed war rag la dagaalamaya dadkoodii inay marna xaggaan u yaacaan oo ilmaadeerradood iyo maftiyaasho la soo dagaalaan marna xagga u yaacaan oo ilmaadeerradood la dagaalaan iyo rag Kenyaati la dagaalamayo 30 sano keeba darwish ah talmi keeba darwish ah darwishka runta waa reer gado ana runta idin sheegaya darwish baan darwish oo dhuux maran oo la fasocda oo qalloocan ah lama rabo darwishka runta waa reer gado darwishka runta waa reer gado reer gado 30 sano ayay dagaalamayeen yey la dagaalamayeen shisheey la dagaalamayeen yey la dagaalamayeen Kenya la dagaalamayeen dhulka Soomaaliyeed inay qaataan uga dhaarteen u diideen dhulka Soomaaliyeed inay hataaka oo leeyeen ka qaataan ay u diideen reer gado waxay noqdeen taariikhda Soomaaliyeed dadka hoggaaminaya last 30 years 3 decades ayaa la dagaalamay now maanta wadu xinna ku sameeyay Kenya ugu sameeyay waad ogeydeen Kenyana meeshay kaga soo hareen waa aragtay ciidamadii qaranka iyo ayagii isla socda baayay hoogayay kartay ma aragtay akeeyo ku dhacday Kenya run baa idin sheegay dadka meelba niic dhahayo oo farmaajo ku karan oo ku haya farmaaja wuxuu haleeyay waa wareey gada umu heelin adeer real mid baa idin sheegaya reer gada midna waa idin sheegaya reer gada laftirkooda oo farmaajo eedeynayo ana runta idin sheegaya gorgor iyo danan iyo ciidamada Soomaaliya badbaadinaya ee idin garab taagan adeer farmaajo asaga sameeyay kow marka ugu horeysana waxaad ogaataa siyaasadii ay Kenya haysatay weligeed ee ay hawadeena maamulanaysay ee ay ayadu hawada Soomaaliyo dhan siyaasadda ka haysatay
adeer gacantu kaga dhigay diblomaasiinimo waa kaga raayay siyaasad waa kaga raayay maxay tahay awood iyo xoogna daran iyo wuxuu idin sameeyo gorgor oo meelay mareen waa la waayay ayaga iyo ciidamadoodii bay guryahooda ugu galeen marka farmaajo waxna ma tarinin waa waray farmaajo nooma soo gurmanin taabeena in kaga qaatay I love you reer gado laakin taabeena in kaga qaatay because siyaasadii dhuntay siyaasadii Soomaaliyeed ee dhuntay farmaajo soo xareeyay hawadi Soomaaliyeed ee keya maamuleysa farmaajo soo xareeyay diblomaasi siyaasadeed farmaajo kaga raayay oo way ooynayaan maan walba wuxuu ku ooynayaa maxay tahay ninki ahaa ugaali wuxuu habeen iyo maalin ku ooynayaa farmaajo iga hor wareejiya farmaajo iga hor wareejiya aawo nimankii maxay tahay mooryaanti iyo maafiyadii Soomaaliyeed oo ninka iga hor wareejiya farmaajo ayaa oohin kaga keenay ahuru kenyata ahuru ugaali farmaajo ayaa oohin kaga keenay siyaasadii Soomaaliyeed oo dhuntayna asaga gacanta kaga dhigay diblomaasiinimana asaga kaga raayay oo maanta diblomaasiinima Soomaaliya Kenya way kaga horeysa because of farmaajo thanks god ilaha farmaajo noo keenay thanks god ilaha farmaajo noo keenayo farmaajo nimankii Soomaaliyeed ee ayagoo wada caloolo waaweyn Soomaaliyaan madax u nahay dhigi jiray ee iska farfadhiyay ee maxay tahay aan siyaasadda Soomaaliya warka haynin hawadoodana la haystay hawadana laga haystay Kenya diyaaraday fasaxda kaliya mari jirtay hawada Kenya diyaaraday tiraahdo bax kaliya ayaa bixi jirtay farmaajo ayaa hawada kaga dhigay gacanta siyaasadda dhan farmaajo ayaa kaga raayay maxay tahay in dalkii Soomaaliya dal la yaqaan farmaajo ayaa adduunkii dhan u muujiyay inuu yahay dal la yaqaan oo jiray oo weligiis jiraayo marka dadka habeen iyo maalin ku taahay farmaajo wax xumeeyay farmaajo adar siyaasadda Soomaaliya ugu fiican ee maanta ciyaartay siyaasadda adduunka ugu fiican ashuul siyaasadiisu tan adduunka waa ka horeysa how do you like that siyaasadda farmaajo wallahi baan ku dhaartay tan adduunka caalamiga ah tan bay ka horeysa siyaasadda farmaajo haddaad u malaysaan farmaajo inuu waxba ogeyn oo dadka dhahay muu hadlo muu waxeeyo muxuu kula hadlaa Soomaali kuukuyay kulligiin baa hadal idin dardaray hadal aad qalqalloocisaan marba meel ku haysaan hadal muxuu sheegayaa hadal badan haan ma buuxsho waxtar baa wax qabta siyaasad degan baa wax qabata adduunku ismaartinimo iyo qabow bay wax ku kala wadaan farmaajo qalin buu wax ku kala wadaa wuxuu wax ku kala wadaa direction wuxuu wax ku kala wadaa siyaasad qabow farmaajo waa smooth killer waa siyaasiga Soomaali number 1 qaaday waa siyaasadda Soomaaliyeed anaa runtay idin sheegay wallahi baan ku dhaartay nin ka siyaasa ani cimriga aan jiro nin ka siyaasan wali maan arkinin nin ka siyaasadsan farmaajo wali maan arkinin inta aan jiro cimrigeygu jiro Soomaaliya aan maqlayay wali ma soo marinay so farmaajo gaagaabo iyo fadhigiisu in kugu hiliya Soomaaliyeey asoo fadhiyo qalinkaas haysta oo aan juuq dhihin sidii nacii caacaacaad isucunaysaan aan hadlinin ayuu dalkii Soomaaliya dhan xoreeyey dalkii Soomaaliya oo dhan asagoon juuq dhihin buu xoreeyey reer gadow isagoon juuq dhihin buu idin xoreeyey because hawadiina waa idin soo celiyey siyaasadiina Kenya uu ka qaatay idinkana wuxuu idin keenay gorgor iyo danan oo saa u dananaayo ayuu idin keenay ciidamada Soomaaliyeed ee maanta ciidamada Soomaaliya dalka Soomaaliya xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan asagaa dhisay adduunka ayuu wax ku soo wada baray adduunka ayuu maxay tahay tareer u wada geeyay ayagoo dhisan oo dal oo maxay tahay dalkooda difaacayna waa idin keenay farmaajo marka ma waxay rabteen inuu surwaal shaartu soo gato uu qor yar oo dabalaaba intuu qaato uu dho ka siiyo taasaa rabteen farmaajo waa ninka kaliya Soomaaliya badbaadinaya farmaajo waa madaxweynaha kaliya ee ummada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed wallahi baan ku dhaartay ee siyaasi number 1 adduunkii wuxuu ku dilay waa smooth killer siyaasadda dhan buu ka qaatay adduunka waa aqoonyahan waa siyaasi waa wadani Soomaaliyeed waa dal jaceel Soomaaliyeed waa nin midnimada Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed u dhimanaya waay marka reer gadow kuwa hadlaayo reer gadaa iyo kuwa kaloo hadlaayo oo mooryaantii iyo maafiyadii gruubyadoodii ay wataan oo waxaan ka dhahayo kamu hadlin gado adeer reyaal gada si qarsoon buu uga hadlay sidii la rabay dowladnimo ay ahayd buu uga hadlay ciidamada difaacayaan asaga soo diray maxay tahay hawadii iyo siyaasadii Soomaaliya oo Kenya haysan jirtana wuu ka qaatay siyaasadda Soomaaliyana mid kalena waa idin sheegayaa nimankii group of mafia iyo mooryaanta ahaa mooryaan iyo group of mafia waa waxa Soomaaliya Kenyana waa la socdaan dagaal riid oo meelo ka bilaaw gado ku qaadqaad annaga hadda xoog annaga hadda hormaran annaga meel fiican marayna annaga ayaa hadda gacanteenu sareysa farmaajo waa direyna wallahan farmaajo baxaynin 8 years kale wuu joogaya ana taa idin sheegay inuu kuguna bishaareynaayo farmaajo mooryaane iyo mafiyo iyo nimanka oo horgalada oo maxay tahay gumaystaha wato wallahi inuuna baxaynin wallahan ku dhaartay inuuna dhaqaaqaynin maxamed abdullahi farmaajo dalka Soomaaliyeed wuu joogaya wuuna joogi doonaa
wuu joogayaa wuuna joogi doonaa. Anaa idin sheegay ilaa uu soomaaliya xoreeyana meel uma socdo, ilaa uu soomaaliya xoreeyo oo soomaaliya dhan ay xorowdo meel umuu socdo. Siyaasadda soomaaliyeedna sida uu gacanta ugaga dhigay kenya oo uu gacanta ugaga dhigay adduunka dhan oo uu smuud uu ugu wado ayuu u wadaayaa. Anaa kuugu bishaaraynaayo farmaajo ninka fiicanna soomaali ma soo mara tiiraanyo iyo tacsiba u taala maalinta farmaajo ka tago, because barteedii bay ku noqonaysaa group of mafia iyo moryaanay ku noqone. Intii awalba ku shaqaysan jirtay cun oo qaado oo selgare ayay ku noqonaysaa. Adeer rayaal, runtaa isu sheega soomaaliyey, runta isu sheega qalbigiinan, runta wallaan farmaajo ninka fiican in soo maraynin, wallaan haliye ninka haliyeysan in soo maraynin, wallaan ninka dal jecel in soo maraynin, wallaan ku dhaartay inayna iga hadlinayn aqoona u leeyahay oo ayna iga hadlinayna waxa uu isiiyey oo ayna iga hadlinayn inuu xataa kabihiisa iga yaqaano. Laakiin xaqa ayaan u hadlayaa, wallaahi baan ku dhaartay baabaabaad soo marteen oo hoog baad soo marteen oo qabyaalad baad soo marteen oo baabaabaad soo marteen. Farmaajo aniga ilama dhalan oo igu cid ma aha. Wallaahi baan ku dhaartay qabyaalada aad idinku jeceshihiin oo ku yacnaan. Wallaahi baan ku dhaartay ninkan wanaagsan oo ka sharaf badan inuuna soomaaliya soo maraynin, nin ka daacadsan oo ka dal jecel inuuna soomaaliya soo maraynin, nin ka siyaasadsana. Aniga waxaan u qiray siyaasad, nin ka siyaasadsan oo weliba siyaasadda caalamiga ah, maaha siyaasaddii oo xaafadaha iyo gobollada iyo nimanka iska dhadhirga iyo maafiyada, maaha siyaasadda caalamiga ah, nin kaga horeeya. Wallaahi inuuna jirin siyaasadda caalamiga ah. Ninka la dhaho farmaajo waa number one, siyaasadda caalamiga waa number one, waa farmaajo number one uu ku qaatay. Wallaahi baan ku dhaartay dalka soomaaliya ninkay weligeed u baahnayd oo dalka soomaaliya weligeed raadinaysay farmaajo waa, farmaajo waaye. So dadka soomaaliyeedoo qalbigiina ogaada, hawadii buu idiin soo celiyo, ciidamadii buu idiin dhisay, dalkii buu idiin hagaajiyey, dekadihii iyo diyaaradihii ayuu hawshooda ku jiraa. Minis nimanka oo maafiya iyo mooryaanta waxaa ma rabaan soomaali noolaada ma rabaan, ayay keligood inay noolaaday rabaan. Qabiilada qaar baa keligood inay noolaada keliya rabaan, dadka kaleoo dhanna inay aasmaan, inta kale inay dhidhimato, ayay keliya qabiilkoodu noolaado. Dadka noocaas oo dhan buu rabaa inuu mideeyo oo halka dhigo. Dalka soomaaliyeed ayuu rabaa inuu sharaftii iyo dayaxa gaaraan oo sharaftii iyo taariikhdii lagu yaqaanay soo celiyo. Ummadda siyaasadda uu ciyaaray adduunka ayaa ka yaaban oo ilaa hadda gacanta qofkii caqli leh ayaa dareemi kara adduunyadaana ku nool. Siyaasadda farmaajo ciyaaraayo adduunkii ayaa gacan u taagay, adduunyadii ayaa gacan u taagay. Kenya oo inteedii baa dhammaatay. Muxuu ahaa ninkii Uhuru Kuku, waxa kenyatigii waxaa ku dhacday farmaajo naga hor wareejiyey, waa wareey farmaajo naga hor wareejiyey. War Daniyo soo cararay, war Axmed Nadoobo soo cararay, war gobollada soo ordooy, war naga hor wareejiyey ninka. Waxa loo wareejinayaa because siyaasad buu kaga badiyey oo maskaciyan buu kaga badiyey oo qalinkaasuu kaga badiyey. Aamusanahayga ii dhaafa, ilaahay madaxiisa ha raajiyo raxmaanku, because soomaali wax halal deeqsiin kara ma jiro. Laakiin shaaramka soo qabta abaayo.